ogaysiis ogaysiis maamulka degadaha iyo goobaha cashuuraha ka caagan ee jabuuti waxay ku ogeysiinaysaa dhammaanba ganacsatada in goobta ganacsi ee free zone-ka jabuuti la furi doono 4-da bisha 7-aad ee sannadkan. maalmaha kulanka oo lagaga hadli doono laguna wadaagi doono dood cilmiyeed ku saabsan ganacsiga, waxaana weerisay carwo caalami oo lagu soo bandhigi doono wax soo saarka warshadleyda waddanka Shiinaha iyo weliba kuwa qaaradda Afrika. Goobaha cashuuraha ka caagan ee jabuuti waxay ku fadhidaa baddan 8.2 kilomitir oo square. Ilaa haatana waxaa heshiiska galay oo soo degay 14 warshadood oo ah waddanka Shiinaha, sidoo kalena waxaa salka dhigay waddanka Rwanda. Waxaana wajiga hore dhismaha ku baxday lacag dhan $350 million. haddaba faa'iidada kugu jirta goobta cashuuraha ka caagan ee jabuuti waxaa ka mid ah abuurasho saaxiibo cusub oo ganacsi, isbarashada warshadleyda Shiinaha iyo kuwa qaaradda Afrika. Markaad goof la qabatid iyo gala aan ku wacnay buu ganacsigu gurgurtaay, gadanna lagu astay golihii u sarreeyey. Guryaha ah baro gunta hoosiye laadka iyo guudka rugta ganacsiga cashuuraha ka caagan ee waddanka Jabuuti. Haddaba ha luminin chaanska ee degdeg uga faa'iidayso adigoo kala soo xidhiidhaya ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda.